xukuumadda Soomaaliland ayaa go'aamo kala duwan ka soo saartay sixir bararka aafeeyey sanadihii ugu dambeeyey, waana sidaasi shaaciyey wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland maxamed daahir axmed uu weheliyey guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland maxamed cabdi ibraahin agaasimaha banka. waxaanay la xidhiidheen qodobadani in adeegyada ii dahab iyo saadkan lagu isticmaali karin wax ka yar $100 in la kordhiyo cashuurta jaadka iyo in shirkadaha waaweyn ay joojiyaan ganacsiga isku beddelka lacagaha qalaa. ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland maxamed cabdi ibraahin oo faahfaahin ka bixiyey kulanno kala duwan oo ay lahaayeen guddiyadani. waxaanu yidhi fadhiyo badan oo ay ku lafagureen qiimo dhaca shilinka iyo sidii la kor loogu qaadi lahaa. waxa ay kaloo ay kulamo la yeesheen kala duwan dhinacyada ay u arkeen in ay khusayso sida shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee dalka iyo bulshada la fahanteedaba cidda ay ka khusayso, taaso oo aan loogu ay gududu ay aad iyo aad isugu dhabar jibisay si u ogaan lahayd qiimo dhaca shilinku yimi iyo dhinacyada uu uga yimi. kulamo fara badanna ay yeesheen in badanna laga sugayey, sidaa darteed waxa ay gududu ay soo saartay. dhinaciisa isaguna waxa halkaasi qodobadii kala duwanaa laga soo saaray ka shaaciyey wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland maxamed daahir axmed. waxaanu yidhi qodobka koowaad, in dowladda dhexe yeelato hal xisaab oo lagu shubo dakhliga dowladda, amba shilin ha noqdo, amba dollar ha noqdo, amba bond ha noqdo, sidaa u dhigaya nidaamka maamul wanaaga iyo isla xisaabtanka. single treasury account inay dowladdu yeelato si loola dagaalamo maxay ahayday arrimaha aan dhaqaalaha u fiicnayn oo dhan. laba, in cashuurta jaadka iyo ashyaada kale ee dhibta u leh caafimaadka iyo dhaqaalahaba la kordhiyo. qodobka saddexaad oo laba qaybood usii kala baxaya, in la joojiyo in macaamiishu isu dirto lacag ka yar $100 person to person oo marka laga hadlayo adeega ii dahab iyo saad, lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof kale u diri karo $100. taas micnaheedu yahay in la xanibay isu dirista u dhaxaysa eber ilaa 99. in la joojiyo in macaamiishu wax ku iibsan karaan lacag ka yar $100 waa merchant paymentiga wax ku iibsiga, lagana dhigo xadiga ugu yar ee qof uu maaherad wax kaga iibsan karo $100 wixii ka yar. taasoo micnaheedu yahay in la xanibay ku iibsiga u dhaxaysa, la xanibayo ku iibsiga u dhaxaysa eber ilaa 99. in shirkadda Telesom, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Omar ay joojiyaan ka ganacsiga isku beddelka lacagaha. si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Soomaaliland, waa in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyadooda saad iyo dahab ay ka dhigaan ku shubashada iyo ku kaydsiga shilinka Soomaaliland mid aan xad lahayn. waqti xaadirkan xad buu leeyahay, laakiin waxa weeye go'aankan 45 cisho gudahood ku fulaya waxaa laga rabaa shirkadaha in shilinka Soomaaliland ii dahabka iyo saadkaba lagu isticmaalayo xadi la'aan. go'aankana shirkadaha waanu isla garanay, waanan isla waafaqnay in muddada 45 cisho ay go'aanka ay ku fuliyaan, waanay nala qaateen. wasalaamu calaykum. si kastaba haatee, xukuumaddii hore hogaamin jiray madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraayo ayaa qodobo kuwan u dhow ka soo saartay xalinta sixir bararka, balse kuwaasi waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.